وفدي هوغامينه يو وزيركا تامرتا يو خيراتكا بيها دولدة فدرالكا سوماليا اهانا مشرح وطاقن قبشادة هلكا مدحتي نما امامولكا كونفر قلبت ايا ماانتا سودوين تي سباي دابا وحا لوغو وذا قيبقاتي اسكو جيركا بقلال شعب او تاقنا هراراها ودوينكا باي دابا يو حلبانوكا ترسان امامولكا كونفر قلبت وحانا مركي وصو عقا ديكتاي قرونكا باي دابا مدمد اوغا انقاذي دادكي سودوين تي ساكا قيبقاتي وايوغو هرين حلبانا دا يو دياشا دقنكا يو سيدو كلا شعب بدن او قرونكا diyaaradaha baydhabo ku soo dhaweeyay soo dhaweyntiisa kadib ayaa musharax madaxweyne koonfur galbeed abdaasiis lafta garan qada sharaf u sameeyay in ka badan 100 mudane oo ka tirsan xalibaanada koonfur galbeed oo intooda badan soo dhaweeyay musharaxnimadiisa macnaha ee shakhsiyaadka oo macnaha koonfur galbeed hanu sharaxeen abdaasiis lafta garan shalay ismaa way baan sharaxeen dad kale oo macnaha isku qiimeeyeen isku daradeeyeen ee on seminin deegaanka ayaa ha sharaxeen mid ba laha mudan madaxweyne hadhowaw idiitaa ka dhowaw dadkii ka ka dhowaw beertaa ka dhowaw martin hiidi lamaadi maamulada kuma qonay tilaayo marka insha Allah eedada xasin dhowayaan sharax abdaaziz lafta garan mudan wasiir salaam inta hamiga adaska gali insha Allah biidnillaahi kariim hadii ilaahay kiim cidmo ina ad hallo iyo rajayaan insha Allah qalbiga khair insha ونونا دادالان إلهي قول جي ملك إلهي ديبه عز وجل حقية كقرنتا عبد الحسيس كل ما سعنا عبد الحسيس وحان كل سعنا سيدات كهراني إقهر يشيغان عبد الحسيس حقيق دي وانين دالن يرا وانين محايا هيتو هالقماء وانين محايا هيتو خرقيقانة وانين بين شيغن وانين ديقسية والله إنا بين شيغن وانين ديقسية وانين أخلما inu sharxo umadan wax ka bedel karto dadkan wax ka bedel kara Abdaasiis lafta garan oo hadda ah wasiirka tamarta iyo biyaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada halka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed kadib markii qada sharaf uu sameeyay xalibaanada Koonfur Galbeed aragtideeda ah waxaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo maalinta xafladda musharaxnimadeeda aan sheegayo laakiin warkiiba damir raamiyo warkaada waa ka soo horeeyay warkiiba iga soo hormaray inaan musharaxay waa run weey musharax baanahay laakiin wixii musharaxnimadeeda iyo aragtideeda waxay tahay waxaan sheegayaa haddii Ilaahay yiraahdo maalinta aan xafladda musharaxnimada lagu dhawaaqayo waxa ugu muhiimsan oo in kugu imid waxay ahayd inaan idin mahadceliyo sida aad noo soo dhaweeyseen sida aad noo ixtiraamteen sida aad noo karaamayseen duruufta maanta lagu jiro isku soo duuduub maanta Koonfur Galbeed waxay tahay iyo waxay soo martay waxay mudnayd ma aha Koonfur Galbeed maanta waxay ku jirta wax ka fiican bay mudnayd marka wixii ay mudnayd Ilaahay ha u garto maanta cid mas'uuliyadda ay saarantay adinka weeyo oo mandate ka haysto oo adduunyada aakhiraba la warsanay oo la rabo inay keenaan cidii dalkan iyo dadkan wax tar leh sax ma aha in Koonfur Galbeed ayadoo meel kasta ay ka xirxiran tahay haddana laga soo xiro la yiraahdo dowlad baan la dagaalnay intaan ka xirannahay intaan ka xirannahay meel aad ayaan jirno oo dan shakhsi ah kaliya loo xirxiro annaga Soomaali baan nahay Koonfur Galbeed baan nahay dowladda Soomaaliya ka tirsannahay wax walba oo Soomaali ay leedahay xaq u leenahay tirada siyaasiinta musharaxnimadooda Koonfur Galbeed shaaciyay ayaa waxay tiradoodu gaareysaa 14 musharax oo uu qayb ka yahay Shariif Hassan Sheekh Aadan kuwaasi oo 17 bisha November u tartami doono qabashada xilka madaxtinimada